maxay yihiin shuruudaha ay ku xidhay xukuumadda somalilan shirarka ay ku qabsanayaan magaalada laascaanood waxgaradka deegaankaasi golaha wasiirada ee katirsan xukuumadda somalilan ee ku sugan magaalada laascaanood ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay kaga hadleen arrimo dhowra kuwaasi oo ku aadanaa nabadgelyada ah iyo xasiloonida ah guud ahaanba gobolka sool warbixinteennana waxaynu kusoo koobaynaa sababta ay xukuumaddu u ogolaatay shirarka ay dibadda ka tahay ee ay deegaamadaasi ku qabsanayaan magaalada laascaanood gudaheeda tan iyo sanadkii hore dhammaadkiisii ayaa gobolka sool waxaa ka jiray xasilooni darro nabadgeliyo taasi oo iminka gebagebe ku dhow waxaa halkaasi ku sugan ninka saddexaad ee ugu awooda badan dowladnimada somalilan ka jirta oo ah gudoomiyaha golaha wakiilada iyo raxan wasiira ahoo ka tirsan xukuumadda madaxweyne biixii kuwaasi oo ku howlanaa mudooyinkii ugu dambaysay sida ay salka ugu dhigi lahaayeen xasiloonida iyo nabadgelyada magaalada laascaanood waxgaradka oo ay kulamo gooni-goonniya la lahaayeen maalmihii ugu dambeysay ayaa waxa laysla gaadhay in shirarka iyo kulamada ay deegaamadaasi ku samaynayaan magaalada laascaanood aan marnaba lagaga hadlayn wax qadiyadda jamhuuriyadda somalilan kasoo horjeeda iyo nabadgelyada waana sababta ay xukuumada somalilan u aqbashay in ay dhacaan wadatashiyada tan wakhtigan xaadirka ah ka socda gudaha magaaladaasi xukuumadda somalilan ayaa war-saxaafadeeday maanta soo saartay waxa ay ku xidhay shuruudo adag kulamadaasi waxaana ay sheegtay cid kasta oo somalilan dibadda ka ahi shirarka aynana kasoo qaybgeli karin sidoo kalena aan looga hadli karin wax qadiyada jamhuuriyadda somalilan dhanka ah iyo nabadgelyada magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool halkanna waxaa ka muuqanaya war-saxaafadeedka haddii dhinac kale laga eego isfahanka waxgaradkaa iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsan ee kusugan gobolkani waxaana maalmihii ugu dambeysay socday kulamo iyo islaabxaadhasho u socota madax dhaqameedka iyo sida oo kale mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsan hase yeeshee go'aamada ayaa qabyo ah oo weli waxa la wadaa dhammaystirka isfahanka iyo islaabxaadhashada laascanood iyo somalilan <simitation> waxaa xusid mudan guddoomiyaha golaha wakiilada ee somalilan cabdirasaaq khaliif oo halkaasi ku sugan ayaan ka dhex muuqan shirkaasi ay qabteen golaha wasiirada ee xukuumadda somalilan wixii wararee ka soo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheenna soo socda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ulasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu jirto marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiild ee aad lacag ka dirayso isticmaalaoorka khadmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed